xubnaha ugu fadhigan ka socday dawladda Djibouti ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne waxa hoggaaminayay safiirka Djibouti ee Soomaaliya Dayib Dubad Rooble waxana garoonka diyaaradaha uga asqayf ku soo dhaweeyay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada Djibouti ee ka howlgala magaalada Beledweyne wafdiga ka socday dalka Djibouti oo ka koobnaa saraakiil ciidan iyo safiirka Djibouti ee dalka Soomaaliya ayaa soo dhaweyn kadib waxa loo soo galbiyay xarunta maamulka gobolka Hiiraan halkaas oo ay kulan kula qaateen mas'uuliyiinta maamulka gobolka kulanka kadib ugu horeyn waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo xubnaha wafdiga ku soo dhaweeyay magaalada Beledweyne aad baan idii soo dhaweyneynaa Hiiraan baan idigu soo dhaweyneynaa caasimadiisa Beledweyne idigu soo dhaweyneynaa waxaad dhigateenaan idigu soo dhaweyneynaa waxaad dhigateen ayaan idigu soo dhaweyneynaa waxay nala tahay inaanan gaari doonin abaalka dalkan iyo dadkan aad u samayseen dowladda Djibouti ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel u horeeyo waxaan ka codsanayaa wixii ay abuureen inay lala dhammaystiraan wixii abuureen inay lala dhammaystiraan tiirarkan isla ognahay oo waxaan hadda ku faanayno ama dowladda Djibouti ku faanayso halkan soo gaarsiiyey mudulka tiirarkayna ka bixina tiirarka uu adkeeyana leh waxaan ka codsanayaa inay tiirarka aan jecelnahay ay adkeeyaan sidoo kale safiirka Djibouti ee dalka Soomaaliya Ambassador Dayib Dubad Rooble oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka ay ku soo gaareen Beledweyne ay tahay u kuurgelida ciidamada AMISOM ee ka howlgala gobolka Hiiraan laba arrimood bay booqashadani ku salaysan tahay midda koowaad waxa weeyaan in howlaha ciidanka Djibouti ee halkan jooga sidii loo indhayn lahaa waanad ogtihiin si in ciidankani isbeddel uu ku dhacay ciidankii Djibouti oo ciidan cusubi la keenay marka in xaaladooda si fiican loogu dhaadhaco oo warbixin fiicanna laga helo waxaana booqashadani aan ku imanay maanta Beledweyne in toos uga soo baxnay magaalada Djibouti nagu wehelinayay taliyayaasha ciidanka Djibouti laba jeneraal oo General Subagle iyo General Dahirow iyo koloneeladii ciidanka oo ka mid yahay Koloneel Cusmaan Dubad run ahaantii waxay ahayd maalin wanaagsan arrimahan ciidanka iyo xaaladooda haddana warbixin fiican baan kala qaadanay safarka safiirka Djibouti ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidan ee ka socday Djibouti ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne ayaa waxa uu imaanaya xilli dhowaan isbeddel lagu sameeyo ciidamada ka socday dalka Djibouti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM kana howlgalayay gobolka Hiiraan Cabdiweli Xuseen Tawakal Televisionka Universal magaalada Beledweyne